waxaa maanta magaalada cadaado ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka galmudug lagu qabtay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geela xaaf. waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo wafdi uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya. warbixintaasi waxaa soo koobaya cabdishakuur cabdulaahi axmed cabdishakuur shaasha. magaalada cadaado oo ah xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka galmudug waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee galmudug mudane xaaf. waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu horkacayay maxamed cabdulaahi farmaajo, kuwaasoo isugu jira labada gole ee dowladda iyo weliba madax ka socotay maamul goboleedyada dalka soomaaliya. waxaana xafladda sidoo kale joogay safiirro ka socda dalalka caalamka kuwaasi oo soomaaliya jooga. axmed ducaale xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa hambalyo u jeediyay shacabka galmudug, waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu ay xiriir dhow la yeelan doonto dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba dowladaha caalamka iyo dowladda federaalka soomaaliya. amniga inaan sugnaa ayaa diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo aniga iyo xukuumaddayda iyo shacabkayga reer galmudugba kulligayo. waxaa nagu waajibay inaanu ka shaqeyno amniga, inaan dhisanno boliis tayo leh, inaan dhisanno xabsiyo dadka lagu xiro. madaxweyne iyo ummadda joogtoona hal xabsi ma qabno, toba qof ma xiri karno haddaan nahay gobolka, marka nabad ma sugi karno. hanala dadaalo, gacan hanala ku siiyo. aada iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa haddii intaanala ku gacan siiyo. ahlu sunna waljamaaca waa dad helu sharaf ah, waa walaalaha iyo waa culummada eedii. ilaah uu noo soo hadee, ilaah uu shukaayo keen. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadii lagu caleema saarayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane xaaf. waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmaya madaxweyne xaaf iyo madaxweyne gaas, oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono, inay ka shaqeeyaan magaaladaas kawaalaha oo degan, inay isu furaan. hadday siyaasiintu heshiiyaan, waxaan aaminsanahay in shacabkuna waa heshiinaya. sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan, sida dowladda jabuuti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekedda ugu weyn geeska afrika. waxay ku gaarin xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaarin. annagana hadda waa barannay. waxaan idinka codsanayaa shacabka soomaaliyeed inay u taagnaadaan, u heelanaadaan, inay u soo jeedaan, taageeraan, gacan siiyaan, garab istaagaan dowladahooda, inay garab istaagaan hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe. hadday tahay anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo, inaan u ogolaanin inaba ha yaraatee aqalo siyaasadeed inaan garab taagnaado. iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso. cabdishakuur shaasha, africa cable tv, jowhar.